sida maalmo ka hor baa lagu sheegay warbixin ka soo baxday wargeyska Intelligence of Africa ayaa dalka Soomaaliya wuxuu ka mid noqday 10 waddan ee ugu sirdoonka wanaagsan dalalka qaarada Afrika. Warbixintan oo soo saaray macadka daraasadka iyo cilmi baarista ee Afrika ayaa lagu tilmaamay in sirdoonka NISA ay haatan awood buuxda u leedahay inay u babac dhigto lana dagaalanto sirdoonada kale ee dalalka shisheeye iyo weliba weerarada ururka xagjirka ah sida Al-Qaacida iyo kuwa kale ee la halmaala. Daraasadka ayaa sidoo kale lagu sheegay in NISA ay hawlaheedii intaa ka sii ballaarisay oo hawlgallo wax ku oola ka fulisay meelo badan oo ka baxsan dhulkeeda, iyadoo dhanka kalena xiriiro wanaagsan la sameynaysa dalalka dariska ah iyo kuwa kale ee caalamka ah, kuwaas oo xogo iyo macluumaad muhiima ha isdhaafsadeen. NISA waxay khibrad dheeri ah u leedahay la dagaalanka kooxaha Al-Qaacida iyo kuwa la midka ah sida Al-Shabaab, Daacish. Dhowaan ayayna ahayd markii hay-adda NISA ay ka caawisay la dirirka kooxahaasi hay-ado sirdoon oo dariska ah. Sida daraasaddu sheegayso, hay-adda NISA waxay gacan ka siisay dalal ay ka midka yihiin Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Uganda iyo Suudaan sidii loo wiiqi lahaa kooxahaasi. Guud ahaan, sirdoonka Soomaaliya waxaa la aasaasay sanadkii 1977-kii, waxayna hay-adda nabad sugidda qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo NSS ayaa ahayd hay-adda ugu tayada sareysa ee dalku lahaa tan iyo xilligaas ilaa iyo 1990-kii. Sirdoonkii hore ee Ruushka ee KGB ayaana gacan ka siiyey qaabaynta hay-adda, waxaana howlaha loo igmaday NSS ka mid ahaa la socodka khataraha gudaha ee ku wajahan taliska dhanka siyaasadda iyo sidoo kale howlgallada dibadeed oo inta badan khuseeyey Itoobiya iyo kooxaha kale ee cadowga ku ah dalkeena ee caalamka oo idil, balse markii uu dalku burburay ayaa khadka ka baxday hay-addaasi. Sanadkii 2013-kii ayay mar kale dawladdu si rasmi ah dib u hawlgelisay hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaana loogu magacdaray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo diiradda la saarayo ka hortagga kooxaha argagixisada iyo burcabadeeda. Inkastoo sirdoonka Soomaaliya uu lahaa awood aan loo babac dhigi jirin oo adag, balse marka la eego maanta, sirdoonka Aljeeriya ayaa ah kan ugu tayada sareeya qaaradda Afrika, wuxuuna sirdoonka Aljeeriya ku gaadhay halkaasi isagoo ka soo gudbay marxalado hore oo adag, kuwaasoo haleelay guud ahaan carabta siiba xilliyadii la baxay gugii carabta xiisado amni oo uga yimid dalalka dariska la ah. Hay-adda sirdoonka Aljeeriya ee DRS waxay laamaheeda kala duwan inta badan xoogga saaraan inay dalalka ka ilaaliyaan weerar kasta oo dibadda ah ama gudaha ah, waana kuwa inta badan ka madax bannaan sirdoonka ciidanka difaaca ee dalka, iyadoo dhanka kalena si hufnaan leh u kala qaata wixii xoogaa hoos soo kordha. Dhanka kale, sirdoonka Masar waxaa loo qaybiyaa 3 qaybood oo waaweyn oo kala ah hay-adda sirdoonka Masar oo hoos timaada madaxtooyada sirdoonka militariga oo hoos taga wasaaradda difaaca, iyo hay-adda nabad sugidda qaranka oo hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha. 3 hay-adood ayaa loo xilsaaray oo ka wada shaqeeya ilaalinta amniga qaranka, iyadoo hay-adda nabad sugidda qaranka ee SSI-du ay si aad ah diiradda u saarto xaaladda gudaha marka loo eego 2 hay-adood ee kale. Masar waxay hay-adahan aasaastay kadib markii uu dhacay kacaankii bishii Luulyo 1992 si loo hormariyo sirdoonka dowladda. Xilligaas oo madaxweynihii hore Jamaal Cabdinaasir sanadahaas uu soo saaray go'aan rasmi ah oo lagu dhisayo adeeg sirdoon oo loo yaqaan sirdoonka guud. Sanadku markuu ahaa 1994-tiina, waxaa hawsha aasaaskeeda loo xilsaaray Sakariya si ay hay-addan u noqoto sirdoon xooggan oo karti u leh ilaalinta amniga qaranka. Inkastoo sirdoonka Masar aad u tayo sareeyo, balse waxaa inta badan saraakiisha sirdoonka ee masaarida lagu xantaa dad u nugul Aluushka. Dalalka farakutiriska ah ee soo galaya marka ay noqoto kuwa ugu awoodda badan ee qaaradeena waxaa ka mid ah dalka Koonfur Afrika. Hay-addeeda oo magacii hore loo yaqaanay uu ahaa hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NIA ayaa hadda loogu yeeraa hay-adda nabad sugidda ee qaranka, waxayna mas-uul ka tahay arrimaha gudaha iyo weliba ka hortagga khataraha amni ee ku soo wajahan Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Dhanka kale, Itoobiya ayaa ku jirta dalalka Geeska Afrika ee sirdoonkooda lagu dhisay taliskii hore ee shuuciga ahaa ee dabayaaqadii 1970-kii ilaa 1980-kii. Kadib markii xukunka laga tuuray Haile Selassie 12-kii bishii September 1974-tii, taliskii hore ee militariga ee diktatooriga ahaa ayaa bedelay, wuxuuna bilaabay inuu sameeyo shabakado sirdoon isagoo ka falcelinaya hanjabaadaha iyo weliba daandaansiga militari ee dibadda uga imaanayay xadkiisa oo u badnaa dalalka Suudaan iyo Soomaaliya, iyo kacdoono gudaha ah iyo kooxo mucaarad ah oo ku xidhnaa dhaqdhaqaaqii gobnimadoonka ahaa ee Eritrea.
balse weeraradii ugu cuslaa ee lagu soo qaado hay'addan ee uga imaanayay dalka Suudaan iyo Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku dhamaaday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya ee 1977-dii kaasoo Soomaaliya ku raadinaysay midnimada dhuleed. Waxaase markii dambe sirdoonka Itoobiya caawiyay oo dagaalka ku soo biiray midowgii Soofiyeeti iyo waliba Kuuba. Kadib markii uu gumaystihii Ingiriis uu hay'adda sirdoonka ee Kenya u aasaasay 1952-dii, waxay Kenya xitaa markii ay xornimada qaadatay 1963-dii laantu door muuqda ka ciyaaraysay ururinta xogaha khuseeya siyaasiyiinta Kenyaanka ah ee mucaaradka iyo dadkii u ololeynayay halgankii goobnimadoonka ahaa ee gumaystihii Ingiriiska dalka looga caydhinayo. Marxaladihii ugu horeeyay ee hay'addan Kenya xilligii madaxweyne Daniel Arap Moi waxaa lala xiriirinayay dhowr falal oo ka dhanaa xuquuqul aadanaha oo ay ka mid ka yihiin xasuuqii ka dhacay Garissa iyo Wagala ee sanadkii 1980-kii ilaa 1984-tii. Sanadkii 1998-diina si loo saxo khaladaadkaas waxay hay'adda loo beddelay hay'adda sirdoonka qaranka ee NSIS. NSIS waxay u xil saaran tahay ururinta siraha gudaha iyo dibadda iyo hawlgallada sirdoonka. Waajibaadka ballaaran ee hay'addani hayso waxaa haga hawlgallo ay ka mid ka ahaayeen ka hortagga argagixisada sirdoon adag oo dhanka dhaqaalaha ah iyo waliba falal basaasid oo dalalka dariska ah gaar ahaan Soomaaliya. Laanta sirdoonka ee Zimbabwe ayaa dhismaheedu ka hoos unkumay xafiiskii hore ee sirdoonka iyo amniga federaalka ee Ingiriiska ee loo soo gaabin jiray FISB. Waxaana sanadkii 1963-dii Ra'iisul Wasaare Winston Field uu kala diray FISB. Waxa uuna abuuray hay'adda sirdoonka dhexe ee CIO, taas oo loo xilsaaray isku dubaridka xog ururinta iyo falanqaynta dibadda, iyadoo xafiiskii hore ee laantuna ay geesteeda sii waday inay qabato hawlaha gudaha. Dhanka kalena Nigeria ayaa leh saddex hay'adood oo kala duwan oo kala ah hay'adda sirdoonka difaaca DIA, hay'adda sirdoonka qaranka NIA, iyo adeega amniga qaranka SSS. SSS waa laanta u xil saaran hawlgallada gudaha iyo xog ururinta. Hay'addan ayaa dagaalo badan la gashay kooxda Boko Haram. Marka laga hadlayo dhanka waxtarka iyo tayada hay'adaha sirdoonka ee qaaradda Afrika, hay'adda sirdoonka Zimbabwe ee CIO ayaa hoggaaminaysa dhankaas, balse waxaa caado u ah ku xadgudubka xuquuqda aadanaha waxayna saraakiisha sirdoonkani uu la shaqeeyaa booliska Zimbabwe. Haddaba marka la isku daro labada dhinac ee hufnaanta iyo waxtarka hay'adda Koonfur Afrika ee NIA iyo SASS, aad ayay ugu wanaagsan yihiin waxa ay qabtaan maadaama ay dhaxleen nidaamkii hore ee dadkii cadaanka ahaa ee Koonfur Afrika ee aadka u adka. Dalka Ghana ayaa isna ka mid ah dalal badan oo Afrikaan ah oo soo koraya kadib markii uu soo maray taariikh madow oo kacdoono siyaasadeed oo afnabiyo isdaba joogjoog ah uu ka dhacay dalkaas intii u dhaxaysay 1966 iyo weliba 1981 ilaa laga soo gaarayo 1992. Ghana waxay ku shaqeysaa nidaam sirdoon oo daah furan oo leh awood gudaha iyo dibadda labadaba ah, halka ugu sarreysa ee laga xukumaa sirdoonkuna waa golaha amniga qaranka ee NSC oo uu madaxu yahay madaxweynaha iyo xubno ka kooban madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro ay ka mid ka yihiin difaaca arrimaha gudaha, maaliyadda iyo arrimaha dibadda. Sidoo kale xafiiska dambibaarista qaranka ee magaciisa loo soo gaabiyo BNI ayaa ah hay'adda sirdoon ee ugu weyn Ghana, waxayna diiradda saartaa nabad sugidda arrimaha gudaha iyo sirdoonka. Waxayna awood u leedahay inay qof kasta oo ay ka shakido su'aalo weydiin karto bilaa shuruud oo ay ku xuri karto kuwa loo arko inay halis ku yihiin amaanka dawladda Ghana. Waa barnaamijkeenu Xulashada Dunida oo aad mar walba kala socotaan Horfadhi Media.